Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay xuska 17-aad ee maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda haweenka, taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, iyo sidoo kale dhammaan wasiirada wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedyada dalka ka jira, xildhibaanada labada gole iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi sidoo kale ku sugnaa kooxda fanaaniinta Onkod oo halkaasi ku soo dhigayay heeso markaasi wadanimada ka turjumayay. Markii munaasabadda la gudagalay waxa ugu horreyn hadalka qaatay Maxamed Cabdi Xasan ee agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda sare ee dalka ay markaasi ka codsanayaan inay wasaaradda ka gacan siiyaan sidii loo dhammaystiri lahaa howlgelinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxa sare ee qaaliga ah ee madaxweynaha, waxaa sharaf yahay inaan guddoomiye maxkamadda sare ee wasaaradda ku-xigeenka halka ugu codsanno inaad noo ballan qaadaan insha allahu tacaala inaad arrinka ku saabsan dhismaha guddigaasi iyo marka uu dhismo shaqadiisa in si wanaagsan oo taageero siyaasadeed iyo mid farsamo iyo mid maaliyad ba lala garabistaago, maadaama shaqo muhiima oo cabsi badan oo runtii taxadar badan ka muuqda loo xil saaray. Xafiiska la dagaalanka musuqmaasuq waa xafiis sahlan maahan, qof walba hay isha ku haya, cabsi gooni ka haya, weliba dadka ugu cabsida badan waa dadka amniga ugu horreeya hay-adaha dowladda xafiiska dowladda fadhiya. Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay Suleymaan Maxamed, xeerilaaliyaha guud ee qaranka, waxa uu sheegay in musuqmaasuq baasan dalkan uu ka jiro balse muhiimadda ay tahay sidii musuqmaasuqaasi loola dagaalami lahaa. Iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hanti dhowrka guud ee qaranka, oo sheegay in mar kasta loo baahan yahay in wadajir looga hortago musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa baabi'in kara waxa weeye in sistemka dalka la hagaajiyo, oo sidii loo hagaajinayaa hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda in ay sameyso system awoodaha sida ay yihiin, shaqada sida u dhaceyso. La dagaalanka musuqmaasuqa waa mid ka mid ah halgalka ugu cadcad ee waqtigan ee anagu xaadirka nahay aynu joogno. Waa halgan run ahaantii mudnaan sax ah leh, waana dhibaato jirta oo aan si guud wadajir ah ay tahay inaynu uga hortagno. Canife Maxamed Ibraahim, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo dhankeeda munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay tiri: runtii waxaan ku faraxsanahay 4 sano oo hadda la soo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay kadib in tallaabooyin badan la qaaday oo ka mid tahay in la ansixiyay sharciga la dagaalanka musuqa. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo musuqmaasuq u saameeyay sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Waxaan ku gudubjirnaa ayuu yiri diyaarinta sharciga musuqmaasuq lagula dagaalami lahaa. Intaa kadib waxaan u gudubnay sharciga wuxuu na farayay in guddi la sameeyo ka shaqeeya la dirirka musuqmaasuqa. Guddigaas oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay noo hirgashay in golaha wasiiradana uu soo maro xulis iyo dadaal dheer kadib, baarlamaankana qaybtiisa golaha shacabka uu ansixiyey oo hadda aan u fadhino waqtiga dhow inay noo ansixiyaan aqalka sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo dhankiisa munaasabadda hadlay waxa uu sheegay in kalsooni badan shacabka aysan ku qabin dhanka garsoorka, islamarkaana waxa uu xusay in taasi ay tahay wax lagu xumaado loona baahan yahay sidii loo soo celin lahaa kalsoonida shacabka, islamarkaana loo ciribtiri lahaa musuqmaasuqa. Markaa dhammaanteen aan u midowno, aan gacmaha isku qabsanno inaynu si dhab ah ula dagaalanno musuqmaasuqa, aynu ka bilowna inaynu bulshadeena ummadi marka ay burburto waxaa ka burbura keliya tan maaha daaraha iyo wadooyinka iyo waxaas, laakiin waxaa burburta dadnimada. Mahdi Maxamed Guuleed Qadir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa hadla, ayaa waxa uu sheegay in musuqmaasuqan loo baahan yahay sidii markaasi dhammaan looga hortegi lahaa, waxaana uu xusay in dalka hadda markaasi uu ku jiro marxalad kala guura, islamarkaana loo cararaya dhan doorasho. Dhibaatada ay rabaanna ay soo saaraan markii sharciga la saxay ee uu meel maray ee faafinta rasmiga ah lagu soo saaray, haddana saaxiibadeen waxay idhaahdeen maya weli farbaan maaragtay maantana farbaan meydhaya hay fadhiye geelo nimayaha anaga sharcigaa doorashooyinkeena aanu anagu weliba fikirkiisa lahayn, haddana nama anfaco
maxaa idin anfaca latashaha la isugu yimaado wada xaajood siyaasadaha la isugu yimaado waa la socoteen dhuusamareeb kow laba saddex intaba oo qaar madaxdeenna dowlad goboleedadu gaar u abaabusheen ayaa dhacay madaxweynuhu waa ku biiray xukuumaddii oo dhan waa ku biirtay maxaa rabtaan baa la yidhi muqdisho la isugu yimid waxaan anigu markhaati ka ahay madaxweyne lafta gareenna aydun arkayseen inuu ka marag furay ilan maanta waa if berina waa aakhire heshiiska siyaasadeed ee maanta yaallee baarlamaanku meel mariyey iyo saddexda habraacba madaxda maamul goboleedada ayaa soo diyaarsaday siday doonaan usoo qortay siday doonaan usoo higaadiyey lahjad iyo luqad iyagu ay rabaan ku soo qoray madaxweynuhu wuxuu yidhi matanaa rabtaan haa iyadiina waa nagala qaatay waayo maxaan rabnaa dalku inuu hore u socdo maanta waxaa arkaysaan madaxda qaarkeed oo leh ilaan hashu kolba maqaarka meel bay ka ursanaysaaya oo haddana le heshiiskiinana waa anfaco halkee baanu ka anficin guddida la dhisay waxbaa ka siiya kumaa diidan tahay hebelow iyo hebla iyo hebelow dheh aan nuba kaa bedelnay maya gebigoodaba hala dareeriyo odemiyaanu reer kuba degayn heesti ahayd soo garanmaysaan haddaan reer kuba degayn haddaan reer kuba degayn halkee maxaa khibrada ahir meyahay war saaxiibayaalow madaxdii dowlad goboleedadow miyaanu reer kuba degahay fadma cabduqaadir raadiyo i tvga dalsan shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 33.